السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأنا مستراح وحسن عمر maanta barteena cilmiga waxaan ku wadaagi doonaa cashareen imtixaanaha basic computerka waxaan soo baranay Windows anagoo kusoo koobnay 10 cashir waxaan u baranay Word waxaan kusoo koobnay 19 cashir sidoo kale Word ma ka dhex bixin waxaan baranaynaa qeybaha loo sameeyo sida loo sameeyo infosyadii CV-yadii iyo shahaadooyinkii ID card-radii waxyaabahaas macnaha sida loo sameeyo marka intaan bilaabin kahor fadlan haddii aad tahay macnaha markii ugu horeysa soo booqato kanaaladeenna YouTube-ka fadlan subscribe noo saar sidoo kale haddii aad tahay macnaha markii ugu horeysa soo booqato kanaalada Facebook iyo TikTok fadlan follow na soo dheh waxyaabahaas oo dhan waxay noo yihiin dhiirigelin iyo cashiro qurux badan inaan soo duubno oo halkeeda aan kasii wadno cashirada insha Allah mahadsanidin soo dhawaada maanta waxaan qaadan doonaa sida macnaha loo sameeyo shahaado window ara dhehna kabacdina window win wada qoreyna kabacdi inta waxa kugu diyaarsan macnaha template oo shahaade anaga carabna macnaha waxa gacanteena ku sameysano marka macnaha saan u soo furano kabacdi waxaan bedeleynaa macnaha qaabkan oo istaagga oo portrait-ka waxaan bedeleynaa landscape halkaan imaanayna kabacdi orientation ateena landscape waa dooreynaa kabacdi waxaan noqotay qadeena qaab jiif laba mid oo sameyn karno inaan framework soo gashano inaan si caadi ah macnaha framework oo design inta soo gashano upload maano kabacdina aan doorno artist kabacdi macnaha frame saan soo gashano waxaan sameyn karnaa in macnaha frame oo diyaarsan inaan qadka intaa kala soo degno kabacdina aad toos u soo gashana wareegana wareegay nande kabacdi waa keenoo dheh kabacdi waxaan sameynaa halkaan imaanayna insert picture tegayna kabacdi waxaan imaanaynaa download tegayna halkaan noo yaalaa waa soo degsanay frame-kan dooro insert dheh kabacdi ma la dhaqaaji karo si aan u dhaqaaji karo red click dheh waraabtaga si tag ama halkaan format-kan uu yaalaa waraabtaga si tagaymo infrared dheh kabacdina weynayso macnaha kabacdi dhaxda ku soo aadiso kabacdi waxaa laga yaabaa marka inaana kor u weynayso oo kor aad gaarsiiso qaybta hooseynayna soo gaarsiiso weli waxaa ka dhiman xariis soo deji kor ku dar baasaan dhawo waxaa noogu dhiman dhinacana ka dheereynaa sina okay intaa ka qabanaa sina sidaas waxaa kusoo gashatay frame-kaaga halkaan dhinacay dhiman xariisaan dheh inta xariis jabdhe kabacdi xariis inta sikri dawli wax ay ka dhiman yihiin inta soo jiid xariis inta jabdhe okay kabacdina dasaan dheh salane hadda sidaas waxaa kusoo gashatay frame-kaaga kabacdi waxaa imaanaa halkaan imaanayna shaadka kabacdi loogadina soo gashayna kabacdi intaa imaanayna
picture keenaynaa. Marka kabacdi text box-kaaga soo qaado, magacaaga qoro markaas control L control shift greater than okay. Marka si koriyo control L control shift kawina marka okay geeskan ka qabo marka diqaw halkan ka marka kabacdi cadaysa fogaanimo no fill no online kabacdi text box kala soo qaado inta macnaysa since and technology control L control shift kabacdi halkan kan kabacdi no fill no online halkan kabacdi waxaa ku dhiman macnaha waxaan wixii macnaha cadays oo ah inay certificate tahay halkan kan certificate of basic computer control shift online kabacdina qofka macnaha qaadanaya certificate-ka cadaysa certify that tutorial on lalu aku dengan
كل واحد من صغار تكست بوكس intaan kule marka isticaamad arsan amar كذا غالبا soo qaadana textbook kale minaa waxa uu ku guuleystay as say sis from comment on Iris on no film no كده أقول يبقى هذا course نتاي skills يلعبونها كيف قفك معناها سريعة منها principle of the correct control area iris novel no كبعنا soo qaada leenka soo qaado oo ah macnaha meeshu oo ku saxiixilay okay
dhibaayay waxaa ku dhiman dheydka la baxshay soo qaado dheydka shifty horbaade kabacdina waxaa ku dhiman dheydka la baxshay iska gasho adiga kowga bisha koowaad slash 2026 kabacdi mobil sidaas waxaa kugu sameysan kabacdi waxaa kugu dhiman qaybtan marka haddii aad tahay markii ugu horeysa soo booqatay kanaaladeenna youtube-ka iyo facebook-ka fadlan youtube-keena subscribe noo saar, facebook iyo tiktok-gana follow naga soo dheh, sidoo kale like-ta, sidoo kale asxaabta la wadaag, ra'yigaaga noogu reeb qaybta commentiga. soo dhawaada. Allah subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.